مناسبات لقد أفريي إسكول كا توبر كا وضياشا إيو ليس مدى عصوب إيه قاديد كالدولة دا وها مناسبات داسي كقايب غلي حبنا كترسان قراها وزير دا حكومة دا سومالي لان مسؤولين هاي دها كالدوان إيه الدولة دا إيو مرتي شرف كالي أو لقو عسومي مناسبات دا وها مناسبات داسي كهال لي أغاسي مها قود إيه وزارة دا دا قاديد كا إيو چيدد كا سومالي لان عمر عبدالله وانا أو فافاهين كبحيي وچيد كا مناسبات دا maanta lagu daahfurayay tababarka iskuulka gaadiidka ujeedada laga leeyahay sida la sheegay in la yareeyo shilalka wadanka ka dhacaya sidaan wasaaradahan ognahay shilalka wadanka ka dhaca 170 in ka badani waxay ugu dhacaan mas'uuliyadda rada darawalka ma haddii ku xiraadaan wadooyinka xun laakiin waa mas'uuliyadda darawalka ayaa sababa shilalka waxa taa cadeynu ah hay'adaha dalka ka jooga hay'adaha jaamacadaha dalka hawlgala waxay soo dejiyeen xeer ah gaar darawalkoodu inaan ku socon 180 wax ka badan gaari walba intaas ay ku wadaan way yar tahay hay'ad gaarigeedu shilka wadooyinka isticmaalana waa wadooyinka la isticmaalana geesta kalena waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland Cabdikariin Xanif iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxana hadaladoodi kamid ah gaadiidkaygu wuxuu weydaa قالنا كفيل ويدان وزارة الافتراء ويدان وحفظنا في جرال كريم ويدان وانكو قد دورا صدح لك الامن ما وانكو قياسي وقت وقفك وقت البيا شقارا كل يسا لقي كرو قاري كرد البيانا السوق لقم المرو سوري هل ميسا وزارة دائم كا وزير كاسي بشوغا عبد الله ايتي وزير كاسي ايمي وحوين وين باسك بدري وحكا قرن يحفيز كيا عالم كا وحوين اسبيل كسره يكي قابل لو دوا دبي ويكا قابل نفاتي صدرتي وعدلية hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabo waliba intuu gacanta qabto uu geeyo wadada oo yiraahdo wadada sida loo maraan ku baraya markaad barayso wadada xaggaana eeg adigoon xagga eegin ha carar inuu ha tagin oo wadada ha goynin gabagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Cabdullaahi Abakar isaga oo ka xal waramay ujeedka munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay waxaana uu yiri maanta dibaatada ka badani ma jirto dibaatada shidaadka gaadiidka ama car accident ka wax loo yaqaan sanad kasta dadba kulma annagu anagu isticmaalayna ujeedooyin badan waan jeclahay inaan dhigno laakiin taargetkaygu waxa weeye inaan 100% control in hoos loo dhimo inshaalla insha Allah dhawaan waxaynu soo daafuri doonaa speed governorkii amba shaygii lagu xadidayay speedka gaadiidka sidoo kale MOT-gii ayay sameeyeen iman doona waxaynu mamnuuci doonaa gaadiidka qaar inay dalka yimaadaan waxaynu sameyn doonaa inuu gaadiidkeedu yeesho age wadanka ku soo galo waxaan jecelahay wasaaradda waxbarashada way joogtaa inay hal qodob naga saaciido oo nus leenahay waa fure waa basaska magaalada dhexdooda ka shaqeeya wasaaradu waxay go'aan ku soo gaadhay sanadkii hore wareegtana lagu soo saaray in gaadiidkaasi basaska ku rogaaya rakaabka xagga wadada ama qaybta bixida ku leh baasanjar ee dhowrka in la bedelo wasaaradda waxaan jeclahay inay laga shaqeyso in aan dhalinyarada caruurteena laga mamnuuco inay gaadiidka noocaas ay qaadaan waxaanu ballan qaadaynaa inaynu wax laga qabto xuquuqda darawaliinta dowladda haday noqoto xaq mushahaar iyo haday noqoto waqtiga iyo saacadaha qofku shaqeynayo gabagabadiina waxa shahaadooyin lagu doonsiiyay mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee dhinaca dayactirka hagaajiyay gaadiidka dowladda maxamed xuseen jaaciye telefishinka star magaalada Hargeysa